¡Adiós! ¡Se murió este sueño al rato! ¡Al rato! xildhibaan maxamed abiib yuusuf oo ah mudane ka tirsan aqalka golaha wakiilada somaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalooyinka dila iyo boorama soo dhoweynta xildhibaanka ayaa waxaa ka qayb qaadanayay siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada boorama imaatinka xildhibaanka ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan xer ilaalintu ay dacwad ka dhanka ah xildhibaanka ay u gudbisay golaha wakiilada somaliland si xasaanada looga qaado xildhibaan maxamed abiib yuusuf ayaa markii uu soo gaaray magaalada boorama shacabkii soo dhoweeyey waxa uu kula hadlay kuwa fagaara waxaan ku faraxsanahay inaan anigu idinka idinka dhashay waxaan ku faraxsanahay inaan xildhibaankiinu yahay go'aan raganimaad kaga jawaabteen waxaan idiin sheegayaa innagu reer soomaaliya banahay dalkan odayaasheenni baa sameeyey cidna uga tagi mayno dalkan waxaa dhisay xaji abuubakar buray nuur sheekh cabdillaahi sheekh cali jawhar cabdillaahi ibraahim habane xaaji daahir ow cilmi sheekh muuse jaamac goodaad raggaasaa dhisay dalka walaalayaal dalkan innagaale kuwii qaatay wasaaradihii awoodda badnaa kuwii qaatay xeer ilaalintii booliskii maaliyaddii ayaa doonaya kuwaasoo daalimiina inay xilkaad noo doorateen inay baatil ku qaadaan miyaa waxaan doonayaa reer booramow kursiga madaxweyne ku-xigeenku wii la dilay waa markii ugu dambaysa madaxweyne ku-xigeen madaxweynaa doonayna madaxweynaa doonaynaa dalkan cid u shaqaysuu doonayaa madaxweyne daallina oon dadka miyo cabin oon dhakhtaru dhisin oon ciidan fiican u samaynin oon waxbarasho siinin dadka uma baahnin waxaan leenahay ninkiiga dheerow iga bood ban leahay ninka inaga dheer waxaan idinka doonayaa walaalayaal doorashadii baa soo dhow ninka reer booramaa xildhibaanadooda eryanaya waa xukuumadda jirta ka codeeya jabuuti saw inagu ma lihin saw dadkeenni ma degana dowladda jabuuti weligeed soomaalilan jabad kumay samaynin maantana jabad kuma samaynayso laakiin muusa idi rabitaan kaliga ayay jabuuti diiday sidaa darteed weecaday
وأنا أستاذ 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 أستاذ